taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa waxay maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga kulmiye cudu taageero ku soo bandhigeen degmadaasi bulshooyinka reer Qoryaale waxaa kala qayb qaatay cududa taageero ee ay u muujiyeen xisbiga talada dalka ee kulmiye xubno ka mid ah guddida ololaha kaambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer oo uu hoggaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Jaamac Xaaji Axmed madaxda degmada Qoryaale iyo bulshooyinka degmadaasi ayaa ka dhawaajiyay inay xisbiga kulmiye ku doorteen waxqabadka ay xukuumaddu ka hirgelisay degmadaasi boqolkiiba boqol degmada Qoryaale waa xisbiga kulmiye kulmiye wuxuu qabtay waddada imika arkaysaan ee dadkuba ee lagu marayo ilbidhiqsiga kulmiye noo sameeyey dhammaan adeegii bulshada annaga waxaa noo sameeyey kulmiye waxaa diyaar u yihiin reer Qoryaale inay taariikhda mudane madaxweyne Axmed Jibriil Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo inay xisbigiisa garab taagnaadaan maalin iyo habeen hadh iyo habeen saacad walba inay isbarbar taagaan oo ay ka dhex muuqdaan ayay diyaar u yihiin degmada Qoryaale dowlad horena waxba calaamado ay kaga tagta ma jirto udubna calaamad kagama tegin imakana adeega bulshada wax u dhiman waa kuwa biyihii lasoo jaxay halka imika imanayaan adeega bulshada waxalaa wax u dhiman miyaa ogtihiin oo fiican waddada uu jaaxay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo waddadaas aynu raacaynaa oo aynu xisbiga ku dooranay waxaynu ku dooranadoo kale waa xisbigii dalka u soo halgamay Qoryaale iyo deegaanadana og waxa ay yihiin ay mudan yihiin gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi ayaa iyaguna bulshada reer Qoryaale uga mahadnaqay cududa taageero ee ay la garab istaageen xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye wuxuu dhisayaa raggii seeska ka soo bilaabay ee duruufaha adag u soo galay ee dhibaatada u soo maray ee u soo dhaawacmay ee dhiiggooda u soo shubay ee ilaa maanta halkaa u dambaysa weli dhismaheeda ka shaqaynaya cabdiraxmaan ciro intii la dhisayay iyo dhibkii aynu soo marnay minda waxba kama ogeyn xisbiyada kale waydiin imanayaan calaamadooday taaganayaan waydiin soo marsi tegayaan waxaydi weydiisanayaan codka soo dhaweeya dariiqa maalinta uga baxa laakiin qadoodi baanu ku soo dhaweynanaa soomaaha ma ninaan joogay ruushka oo aan xog iyo xagaal xog ka hayn bay reer Qoryaale doonanayaan mise ninkii kalgulun iyo yasir iyo sakaalada ku dubanaya ee mujaahid muuse biixi cabdibaa dooranaysaan miyay garan yadda u tahay inay maanta ku tartamaan oo aynu isku dherarinno xisbi maanta inoo yimi iyaka maanta halkan wax ka qabtay ee waxqabadkiisu uu Qoryaale ka muuqdo ee uu leeyahay waddooyin ee uu leeyahay biyo ee uu leeyahay waxbarasho ee uu leeyahay caafimaad miyaynu tartan siinnaa labadaa xisbi miyaynu taa tartan siinnaa maxamed jokar telefishinka caalamiga ariel tv burco